xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro iyo gudoomiyaha kumbeelgaarka ee xisbiga wadani Cabdiqaadir Jirdee iyo xogayaha dhalinyarada ayaa saaka waxa ay salaam booqasho ay ugu yimaadeen xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac hooyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Intaasii kadib telefishinka bulsho ayuu xildhibaanku faahfaahin u ka siiyey booqashadan ay ugu yimaadeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya gudoomiyaha xisbiga wadani waxaana hadalladiisi ka mid ahaa ilaahaba mahadale waan caafimaad qabaa saaka waxay yimi xisbigii wadani gudoomiyihii gudoomiye ku-xigeenkii iyo tadasii u wada yimaadeen aad iyo aad baan caafimaad qabaa waan ugu mahadcelinay waxa waa mahadsantihiin booqashadaas soo booqateen waa mahadsantihiin waan caafimaad qabaa waa arateen idinkuna dada igu soo duceeya ishii weelaantii markay wanaagsan tahay si fiican ma wax uga arkaa marka dhibaatadii waxa laga badi ogeliyeen oo anigii horeyn ku sheegoon ilaa jijigaa socday marka iminka waa caadi insha allah bismillahi kariim bada 5-6 yoom fid weeya gudoomiye ayaa dee Cabdiqaadir waxay ugu yimaadeen caafimaadkii mbaa iska waran waxa kale waan wanaagsanahay way soo isoo siyaarteen dee qofku ka watii la siyaarin jiray marka waxa weeyaan dee siyaaradaas ugu yimaan wax kale igu maiman waana mahadsan yihiin عمر علي دعالي عمر شباش تلفزيونك بلوشو مقالات هرقيس